بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وفاضل إمك عبيلها سمايلا وأنا شركي مطانو سدع شوحي كضمي إبلابي سيدان وحن بجديل يددوينو أنا سيدا أولا سعودان وشركة كسوق إبلا وشركي مطانا waa shirkada kana haroo dadku soo dhiiradaan yimaadaan baad waato tirsan ishiisa ay in dadkii danaa laga shiro waxaan u leenahay yaani waxaan toogtiisay baa noqotay toogtaa ee loo haday biryan shirkoodi kaamsay waxay maanta ugu haboon tahay shirkii beeluhu qabsoono maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badan oo khaladaad ay ka dhaceen waxyaabo badan oo khalada ina xukuumaddu ku kacday sidaa darteed waxaanu ilaalinayaa in shirkaasi saddex isha ka bacdi isugu yimaado bandi kubadle ama sala cali kalbakii ay odayaashu ila qaataan laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya waa shir cidla looga baqanaya inay joojiyaan shirkaasi uga baqmayno cidna walaa xukuumadda walaa cid kale shirkan waanu qabsanaynaa dantaanaan mugukulinaysa inaan qabsano shirkaa sidaa iyo nabadgeli